urur siyaasadeed ee kasoo gudbi doona wareegga saddexaad ee la tartami doona saddexda xisbiga hadda jira. Kuwama ayay noqonayaan hogaamiyeyaasha shantan urur majaraha u qaban doona. Magacyada ururada la tartami doona saddexda xisbiga hadda jira ayaanu kugula wadaagi doonaa warbixinteenan. Soomaaliland ayaa 20-ka bisha Oktoobar oo aynu ku guda jirno waxaa ka bilaabmi doonta doorashada madax taabashada, taasi oo ay isku hirdhiyi doonaan 14 urur siyaasadeed. Waxaana ay soo ogaatay warbaahinta xogogaal magacyada 5 urur ee la tartami doona saddexda xisbiga hadda jira. Ururka Barwaaqo ayaa ugu horeeya ururada u soo gudbi doona wareegga saddexaad ee doorashada ururada iyo asxaabta badan. Waxaana majaraha u haya Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ku takhasusay neerfaha. Isaga oo siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland laba goor oo hore ku soo turunturooday, haddana quudaraynaya inuu gaaro kursiga waddanka ugu sarreeya. Waxaana uu ka soo jeedaa Galbeedka Burco, qaybo ka mid a gobolka Sanaag, Daad Mareed iyo gobolka Maroodi Jeex qaybo ka mid a. Urur siyaasadeedka labaad ee kasoo gudbi doona wejiga saddexaad ee tartanka ururada iyo asxaabta badan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waa ururka Miday. Miday ayaa wuxuu ka haystaa Soomaaliland guud ahaanba taageeradii ugu badnayd, waxaana majaraha u haya siyaasi aan seerma seegtada aqoon. Waxa uu ka soo jeedaa Mr. Badmaax, gobolka Maroodi Jeex, Saaxil iyo gobolka Gabiile. Waana mas-uulka keliya ee magaalada Hargeysa ku marti geliyay in ka badan 6,000 oo qof shirweynihii urur siyaasadeedka kan daaha lagaga rogay. Guddoomiye Cismaan Maxamed Badmaax ayaa ka caagan dheeliga siyaasadeed iyo dhibaatooyinka siyaasiyiinta Soomaalida waqtigan xaadirka ah ay deriska la yihiin. Midaye ayaa waxa uu sitaa magaca midnimada Soomaaliland, waana sababta uu taageerada ku helay marka loo eego hogaamiyaha bajaraha u haya iyo magiciisa. Ayaa ah kuwa isku soo baxaya oo shacabka Jamhuuriyadda Soomaalilandna ka kasbanaya codka kalsoonida. Waxa uu la soo hawlgalay shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka soo saara, waa mas-uul ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, muddo dheerna waxa uu ka soo shaqaynayay waddanka dibaddiisa. Iyadoo Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa keliya ee ay baahida u qabtaana ay tahay in loo soo saaro khayraadka shidaalka ee jiifa dhulkeeda. Waana mas-uul ku haqabtiri kara Soomaaliland khayraadkeeda isaga oo adeegsanaya aqoontiisa iyo shirkadaha uu la soo shaqeeyay dhinaca shidaal raadinta. Urur siyaasadeedka ka ah ayaa ku xiga oo uu majaraha u hayo jokarka siyaasadda iyo mulkiilaha taageerayaasha gobollada Bari, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxana uu ka soo jeedaa Bariga Burco, Galbeedka gobolka Sanaag, gobolka Saraar, qaybo ka mid a gobolka Sool iyo qaybo ka mid a gobolka Saaxil. Hogaamiyahan hareelkiisa iyo howlkarnimadiisa ku kasbaday shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaga iyo urur siyaasadeedkiisa ka ah waxa ay u soo gudbi doonaan wareegga saddexaad. Ururka shacabka Soomaaliland oo uu majaraha u hayo Dr. Xagle Toosiye ayaa ku xiga, waxaana uu muujinayaa saami qaybsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dheeli la'aanta siyaasadda Soomaaliland oo ay ka cabanayeen beelaha darafyada muddooyinkii ugu dambeysay. Waa hogaamiye aan baydadka aqoon oo ka soo jeeda degmada Buuhoodle, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag barigiisa. Waxaana uu taageero la hadle ka haystaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mujaahid Cabdullaahi Iimaan Darawal ayaa hogaaminaya ururka horseed, waxaana uu ka soo jeedaa gobolka Hawd. Waxa uu qayb libaax ka soo qaatay halgankii iyo dib u xoreyntii Jamhuuriyadda Soomaaliland isaga oo ka tirsanaan jiray jabhaddii SNM. Waa mujaahid aan buubaal ahayn oo hubsiimadiisu ay ku badan tahay siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, isaga oo nabadgelyada iyo midhaha maanta la guranayana garanaya wixii loo soo maray. Sidaasina waxaa ku dhan magacyada hogaamiyaha iyo 5 urur siyaasadeed ee u soo bixi doona wareegga saddexaad lana tartami doona saddexda xisbi ee hadda jira. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.